بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحن سلام يوم الدرير سومالي لان خاصة وحن سلام يا قلها ديجان كا قلي سفرين تر دمان وحن سلام يا صدي شقده ودان صدي دتكو ده وش غينا يان إلى هاي هاي دين كا حق سيو وحن كليو يدن كتر دار يا عالم كوسده وش غيا وش غيا عروره هاي يو ويل كنول كاي كل غين لهاي نصمية baabuurta iyo wadooyinka kala xadeeya guryaha iyo wadooyinka number oo sameeya adderis iyo sameeya si loo ogaado cid kasta oo magaalada soo gashay iyo guryaha ay ku jiraan qorsheeda sameeya aad iyo aad baan idin salaamayaa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed